السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكلانتو وعن او وناكسن داود يال ميل كستو ان نقدا او ونيسان كسر دوادا برامج كبندقا او ساعدها او كلاد كلا سعوتان كلسا تيفيو حروتو يسا مقالادا لندن برامج كا او نالا بوغا هادلنا ارما سوماليدا يكوا عالم كما انتا وحان كفلا قيدو انا ارمي وقودا بيي اي حالة دك داح جيرتا سوماليا اي ايتوبيا ايتوبيا وحيابها اي سيدا اد كا وقودا داليسو اي قرشياشا اي دمع سنتهاي اي انا عدولة دا فدرالكا اي سوماليا مدحدو دا اي ودان Soomaaliland qorshaha dhinaca ay ka ciyaarayaan iyo guusha cida ay qaada karta marka laga fiiriyo qaabka wax u socdaan iyo dhinacyada ay tahay in la iska ilaaliyo marka dhinaca dawladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed laga hadlayo taariikh ahaan waxyaabaha la xiriira arintan hadda Itoobiya ay ku dadaalayso iyo sida qaar ka mid ah wadamada caalamka ay uga dhacday ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa waxa barnaamijka falanqeynaya aqoonyahan علي محمد محمود حيس او ان بدن كفالودا ارمها سياسه الصوماليدا وحان جعلها بالمركه اوغو ريسا علي محمد محمود علي محمود محمد ان كو سو دوويو ان او مانتا برامج كفلقينيا ان علي سرو ان ودوهي محمد عادي يا ما سنتحي ان اديان كاغه ماد علينيا وقتكاغه بالمركه اوغو ريسا ارنتان سوماليلاند اي سوماليا مرر بدن اي ايتوبيا وا كهدلني een waxyaabi ugu dambeeyay si bulshada Soomaaliyeed ay ula socdaan maxaa kamid ah aan wa mahadsantahay xubad walaal ee run ahaantii ee waxa la oran kara xaaladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ee xaalad aad iyo aad u qurux badan ma aha marba marka ka dambeysana waxay lugu hal si gelaysaa arimo ee aad iyo aad ee aad u qurux badnayn aad iyo aad ay san wax dadka aqliga u ras صاحب كايس مر والبا اللي بروحين كرينا ما يسان كفر حكرينا يا سوامالي يا سوامالي لك سعادة بحبه واتاي مركا لأيغو قرشها إتوبيا إتوبيا سيدا لالا سعودو وحا أي كودة داليسا سيدا إبادكو هلي لها إن سوماليانا وحا أي كودة داليسا سيدا أرنتاسي أي غور تقليها مركا لأيغا قاكو وح أسعونيا دمع إتوبيا إن أي بدهش وحلقة يابا دد بدنا أي وأركان إن صومالي ده حد إذا أي أسرت قبل الكلام سيدا أنت سكود عكرتا واحد كود عكرتا إحنا لها عن هذا التصومالي إتوبيا ده حد ذكر صعدة دونه وحد يرتب لو ضيما دونه وقت دير يا دون جرا تاريخ دير مركي كذا لون وضح أوجع حال دريمي كرا قرنيو أو كلا مركي قضاء لون نوضا إني جيرين وضمو أما واحد كلا كريستي أما واحد كلا قاطي أما كلا شغيسين جيرو حدود لها يسيدا باركي دنب اللي سوق واحد قبي يسيدا اللي سوق قاطي اللي سوق من المي وحيا لها سوق كلا هذا نقدر تسوق هذا إنه مكسيك يا أمريكا أو كلا والا بو ودنو دريسة وقتي كار واحد قبي سنجري وذاك اللي راه مكسيكو وتم فر بدن يا سمري سيالا فر بدن دو اللي سجد بيو دغالا فر بدن كا دحاي مركو غدن بيسي وحي حريته كا قادتي سنه مركو اها كون يسيدت بقول يو افر يلا باتانكي اي وحي حريته كا قادتي وذاك اسبين مركو حريته كا قادتي وها بلوداي يعنيها حريه دي مركه قالت قلقل امريكا درس لا حيت سيده حضرت ايتوبيا اي صوماليا وصو غشاي او كلو لولي هي وها لو هرتاغن هي 150 مليون 120 مليون ا لو هرتاغن هي او غاجيسن سيده سو كلي مكسيكو امريكا او سو يار تاكسيس حي كتر سران جيرتي و مكسيكو قبل كتر سان و دولكاس مكسيكال هي مركه و ماشي حدود مركه مريكان قبل تاكسيس ها قبل تاكسيس waa dul Spain lahayd xurriyadii ay uga qaaday markii xurriyada ka qaadanaysay Spain waa dulkii ay la wareegtay wadan Spain waa gobol ka tirsan Spain waa dulkii Spain ayaa Mexico xaliraha Texas waxa ku taala waa wadan ka tirsan waa dul ka tirsan dul ahaan waxa iska leh wada kale yiraahda Mexico iska leh markii ay xurriyadooda qaateen ayaa waxa soo bilowday dad يعني هسيدا هدرت إتوبيا سوماليا وسوا قشوا كله نتشا غرادسة نولو رادسة هي قصوا بالوضي مكسيكو قصوا كإيمانية كإيمانية مريكا كإيوروب سيدا تشرمر كله نتكا إيمانية أد قصوا قلي
صابت السداد أكتهي أمريكا ضد كدجين وضد يوروبيانا أو يوروب كتير مركب ما دام مركب ماشى ضد في حركة قاعدة مكسيك ضد وحس كدجين عايز كعبن كجري أحيان وده كود إسبانيا مركب سيسة تويسن كقولا ده نقولي كريم إسبانيا مركب ما دحبنا نقول ده كقاعدين وحلوه باللعب مركب إن لا لصوت قالوا أشغالهان شغل لصوت رئيسنا لصوت ضد كل صوت قالوا مركب قبل خمس تاكسي أتو صوت قالوا ضدكو soo gelistii marka dadkii yurubiyaanka ahaa iyo dadkii mareekanka ahaa waxaa dhacday dadkii inay dadkii ku milmaan dadkii inay markii dambe dadkii ka bataan ka badashadii marka waxay keenay inay dadkii luqadiiba la beddelo Spain ay yacna Spanish qolo wadankii wadan af Ingiriis looga hadlo dadkii majority ay noqdeen marka mana gobolkii waxa gobolkii majority uu noqday taxis markuu saas noqotay dadkii sida hadda ee Soomaaliland iyo Soomaaliyo kana dadkii lagu kiciyay markaa waxa leey dadkii dadkii ahaa Spain Mexicanka dadkii ahaa oo meesha degana waxa leey dadkan gaajoonaya waa xurriyadiinaba ka qaata oo wadan aan idin oqoonsan dagaal markii wadankii civil war ka dhacay Mexico waxa ku dhacday Texas dadkii Texas ka ahaa oo Mexicanka ah inay dagaal galeen in la caawiyo in markaas Mareykanka uu oqoonsado inuu yahay wadan gooni markaas Texas ama Mareykanka uu madax banaa wadan madax banaana loo aqoonsado Mareykanka uu oqoonsado markii saas loo aqoonsaday muddo yar oo ka bacdi 9 sanadood waxaan u maleynayaa inay ahayd markii xurriyadda qaateen 1824 kun iyo maxaa la yiraahaa waxa dagaalku bilowday 1835 waa lagu kala baxay sanadu dagaalkaas socday Texas madax banaaniya loo yaacna wadan madax banaan inay tahay loo aqoonsaday Mareykanka uu aqoonsaday saasay wadan ku noqotay muddo ka bacdi Texas 1800 iyo waxaan u maleynayaa inay ahayd 1800 iyo 1845 waxay ku milantay gobol kamid ah America ay ba noqotay wixii joogay oo markaas ku harsanaa oo Mexican ahaana waa laga saaray wadanka waa laga ahaa dadkii markii hore gobolkaasi ka tirsanaa oo ku noolay oo ka dagaalamay Mexicanka ka go'ay dadka Mexicanka ka go'ay dagaalka la galay oo wad oo gobolkooda goostay sida darta Soomaaliya iyo Soomaali isku tahay oo kala xaaladan hadda tala isku haysto kale waa la isqabsaday waa la dagaal sanad oo dagaalkii socday ee Mexico waa laga adkaaday nimankii wadana loo aqoonsaday Texas ee 1845 sanad oo ka bacda 1845 waxa ku biireen waxa lagu darayba waxa laqday America oo gobolada America gobol America kamid ahaa laga dhigay markii saas ay dhacday dadkii Mexicanka ahaa majority mahar waa laga tiray badan yahay dadku way yar yihiin dad yar ay noqdeen dadka macnaha asalkoodu Mexicanka yahay oo Texas degree number yar ay noqdeen maadaama ka batay marka dadkii soo galootiga ahaa ka batay luqadi waa bedelantay wax walba waa isbedelay waxay noqotay markii in la yiraahdo demerkan kuma noolaan kartaan intii soo hartay inta la qabtay in Mexico gadaal loogu celiyo saas ay markii America ku qaadatay marka hadaan ku soo noqono marka hadheerto dagaalka Soomaaliya marka Ethiopia ma waxa la dhigi kara dariiqo la mid ah taas oo kale ayay doonayaan inay isticmaalaan Ethiopia inay isticmaalaan yaani hada waxa dareemi kartaa Ethiopia hadheerto inta waxyaalood oo ay ku guuleysatay ayadoo ama kaashanaysa wadamo Westernka ama Europe ama dad ku diina ayadoo kaashanaysa burburka Soomaalida ku dhacaad ka arki kartaa Ethiopia waxay ku guuleysatay Soomaaliya dagaaladii lagu soo qaadayay oo yacnaha waqtigii siyaad barre wadankan jabhaduhu ku kaceen jabhad kasta ah meeshii kasoo dagaal galaysay wax kasoo bilaabaysay waxa ay Ethiopia marka Ethiopia waxay ku guuleysatay Soomaaliya horta marka ugu horeysa inay dawladnimadeedii burburto haday burburtaan inaysan dawlad caadi ah aysan dhisan ay noqoto gobollo Soomaaliya haddarto Soomaaliland kaliya ma ahna gobollo ay u kala dhisanta waa adiga og haddarto Soomaali maxaa la yiraahaa Puntland galmudug hirshabeelle muqdisho oo haddii taayadana laba gobol in laga dhigo koonfur galbeed maxaa la yiraahaa gudla maxaa la yiraahaa gobolkan kale Jubaland yaana waa la kala qaybiyay Ethiopia marka waxay ku guuleysatay in yacnaha la sarifo Soomaaliya oo yacnaha gobol laga dhigo gobolkii markii laga dhigay oo la arkay Soomaaliya inay kala furfurantaa Soomaaliland loogu qaatay oo xoogaa muddo kulna loolaysa inay yacnaha iyadu is aruurisay oo wadan fiican tahay oo hagaagsan tahay Ethiopia waxay la jirtaa haddeerta markii Sool iyo Isaac iyo markii dhulbahanta loo dagaalamay Ethiopia si ay Sool u goosato
dadkii ka shaqeynayay waa ka jare haddana awdal haddarta waa laga jare ee labadaasiba haddarta ma haystaan isaaq meel la soo istaajiyo marka qabiil qabiil la rabaa in laga dhigo marka la jarjaro isaaq soo istaagistiisa marka Soomaaliya iyo Soomaaliland labadaasi marka u taageen marka ujeedada Ethiopia ay kaleedahay in Soomaaliland colaado ay ka bilaabato oo dagaal ka qarxaan oo nabadaan iyo deganaashiyahan ay waayaan ujeedada iyo faa'iido ugu jirta maxay tahay faa'iido ugu jirta waxay tahay waxa lumay immigration ka horta lumay marka qalqal dagaal inta dhaco wixii kala furfurmaan dadkii dhaxmarkoodii ayaa sahal noqonaya xuduudahoodii ayaa furmaya wax walba furmaya Soomaaliya haddarta waa Ethiopia waa furanta yacna saasi isaga soo galay wax celiye iyo wax la xisaabtabatoona ma jirto meel walba meel aad ku arkayni ma jirto marka dadtay kale aad waxay tahay dagaalkan u gelinaysa inay furfuranto si dadkii loo dhex geliyo dadkan abii leeyahay waa aan hor jooga ma hor jooga wuu ku abuuraa haddarta boosaasay haystaan wuxuu dhanay haystaan gobolada dhexay haystaan yacna xamar xitaa waa joogaan iyo sidaan oo kale ugu badnaa koonfurta waa joogaan oo kale labadaas gobol oo kale xataa ciidamaba gobolada kale jooga haddarta baydhabo iyo maxaa la yiraahaa ciidamaba jooga ay leeyihiin marka oo nabad ilaalinta lagu magacaabo aan mandate balahayn oo Ethiopia geysatay marka adii dhinac wuxuu kale yahay laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo hadda khilaafka u dhaxay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland cirka ayuu isku sii shareereeyaa heer waxa uu gaaray in diyaaradihii iyo hawadii iyo la isku dagaalamo oo la yiraahdo la qalqal geliyo oo qolo walba ama ragooni ay siiso qolo kasta ay yiraahdaan anagu waxa weeyaan qolada kale diyaaradaha ma u tali karto markaad fiirisid qaabkaasi marka ay ku socoto xitaa qaar ka mid siyaasiyiinta Soomaaliland waxa ay soo jeediyeen hawada Soomaaliya iyo midda Soomaaliya wax dhan hala xiro oo qof walba meeshu rabaa ka soo duulo meeshu rabaa ka yimaado marka qaabkaas oo kale marka ay timaado oo Soomaalida dhexdoodii khilaafaadkoodii uu sii siyaado waxaa badanaya nacaybka u dhexeeya dadka dhexdooda taasi ma keeni kartaa marka oo faa'iido u noqon kartaa Itoobiyaanka in dad Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan danaha ay leeyihiin runtii kala shaqeeyaanba ma ahan haddarta Itoobiya tarbuunahay u saaran tahay waxay u saaran tahay geesay intay isu geliyeen waa fiirsanaya Itoobiya marka danaha ay leedahay haddarta Soomaaliya ka socda waxay uga socdaan maanta haddii la yiraaho diyaaradu ha joogsadeen wax walba ha joogsadeen wax walba ha istaageen Soomaaliya hala kala istaago hala kala tajacnaa wax walba haddii Soomaaliya jirka noqdaan yaa marti loo noqon maanta hadday dagaal dhaco maanta oo Soomaaliya dagaal ka dhaco oo haddeerta ay islaayaan reer waqooyi dhexdooda ay islaayaan ama Soomaalida kale iyo reer waqooyigu islaayaan waxaa bilaabanaya inuu wadanku gacanta ka baxo Itoobiyaan fara badan inuu soo galo wadanka wadankii yacnaha inuu maadaama la qirsan yahay laysla qirsan yahay anuma horta dadka rumaysan miyihi Ethiopia inay dad aad nooga badan yihiin oo wax la boonbooniyo oo yacnaha qolyahan kristanka ah ay ku caawinayaan oo leeyihiin dadkan waa dad badan waa dad tiro badan ay leeyihiin Ethiopia aad nooga tiro badan sida saxa cabsida cabsigelin inay tahay waxaas oo horta saas wax nooga tiro badan mar hore ayna qaadan lahayn haddayna qaadan karaan oo dagaalkan haddarta ay ku jiraan waxay oo asagay waxay door badeen inuu u socon karo marka Ethiopia danta haddarta ugu jirta Ethiopia haddarta wax dagaal ay ku jirtaa ma jirto cidda dagaalamaysa waa Soomaali ayagu magacyada ay rabaan ay subxiyeen ama Soomaaliland ay subxiyeen ama Soomaali iyo Soomaaliland ay subxiyeen iyo Soomaali cidda is haysataa oo jajabaysa oo burburaysa oo cadawgeedu inta madaxa isu geliyo korka ka fiirsanaya oo maalinta isku jabaan uu raba xaabada ka soo hartay inuu inta badda ku daro asagu dhulka qaata horta waa Ethiopia dadka isbaabiyanayaan waa dadka wada dhashay oo Soomaalida aniga qofka yacnaha Soomaaliland jooga iyo qofka Kismaayo jooga wax difference iyo aniga personally marka naftayda kaala hadla u ileeyahay ma jirto qof kasta oo caqli u saaxiib ah ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha joogeena caqligiisu saas u shaqeynaya oo raba wadankan ama muraad kale ama dan kale ama danaynaya jiritaanka dadka Soomaaliyeed laakiinse dadka Soomaaliyeed maanta waxa dhageysanaya khudbad uu Ibraahim Maxamed Ibraahim ciyaar uu dadka Soomaali waqooyi u jeedinayay mar roob miyaa da'ay I don't know waxa dhacay waxa soo baxay lafo rejiimka uu meel ku aasay marka waxa dadkii qabuuraha ku soo baxay lafii inay xabaalaan rabeen waxa yiraahaan waa in loo aaro marka ninkan waa nin siyaasi ah cilmi badan leh dadkii markuu u gudbeeyay yacna khudbad diini uu u gudbeeyay wuxuu u sheegay wuxuu yiri
دتك عاد شيء جيسان الله قصو عاري دتك مرت دتك كان إلهي أو عاري يروح جاري إلهه كف على قاعد عدي نباتي وجيست إنه وقع عاري يا مرك عد على هدير تقصو عاري سان بالإيش هذا أروح عن كجيل الدولة دي الصومالية بره من السرعة كجاري محمد سياد بره من حوينه كجاري خرتشيم عادت كان بابيير وحير دتك الله هيستاه وعذارات إني isaa babiye darood idii ugu horeeyay oo la baabiyay oo magaca rajiimkan iyo faqashta aad sheegtaan lagu baabiyay ma jirteen ay ahaayeen soo darood maana ma jirteen dadku ugu horeeyay oo lagu baabiyay oo wadanka ka yaaco Itoobiya gala ma jirteen ay ahaayeen marka dadka aqliga u saaxibka oo dhani waayay ogihiin wixii dhacay Soomaaliland dibadda gaarta Soomaaliya oo dhani horta gaarta cid gaartiisana waa rajiimki iyo dad uu ku shaqeysanay oo Soomaaliya dhab ka koob marka lama dhigi karo haddarto inay reer qoy yiraahaan waan la laayo waxaan laayay reer konfureed aan lahayn aqliga saxda asaas ma qofka aqliga leh qoy joogaana waa ogyahay cid laysay qofka markaas ku awrkacsanaya marka dadka elder garadkaahi way isku ogyihiin dadka aan wax fahmayn oo aan aad aqligood u balaarnayn waxa fahmi kara sida wax u dhaceeno Soomaali dibta ugu dhacday aan nin dankaara sida muuso kale iyo dad la jiro afar waxay ku shaqeeyeen waa sidii siyaad baro dadka ugu shaqeeyeen jiro dadka ugu baabiye sidii oo kale marka muusana wuxuu ugu baabiyeenaya wixii legacy ay buqoy lahaayeen iyo wixii ay gaareen oo dhan muusa haddeerta baabiye wuxuu ku baabiyeenaya dadkii wuxuu rabaa inuu meel cidla ay dhaha u saaro isaga jeedin maadaama siyaasadiisii wuxuu xumaaday oo soo doorashadii wuxuu soo saaray marka Soomaaliya dhibaatada ku dhacaysa oo Itoobiya dusha ka fiirsanaysa waxa ciyaaraya dad dan gaar ah aya ciyaaray Soomaalida caadiga ah horan way ogihiin waxa meesha ka dhacaya marka Itoobiya danta ay lehed waa ay gaartiisanta ay maanta waxa haray hawadii la iska xiray in dhulka gacanta la isula tago la isku baabooyo wixii soo haran Itoobiya markaas ay qashinka iska darto oo Soomaaliya ay saas ku qaadato haddii hadii hawadu xiranto oo Soomaaliya iyo la kala jaro waa sida taxisan kaaga sheegay Soomaali Soomaaliya la kala jaro waa wadan yar Itoobiya waa ku soo siqday waa qaadanaysa maanta dambe waxay leeyihiin madax banaani annaga idin aqoonsan soo adduun korin hadduu aqoonsado kama sarfayfi karto Soomaaliland inay Itoobiya gacanteeda ku dhacdo sababtu cid ka ceshanaysa maana waxa leedahay hadii Soomaaliland xitaa dowladnimo loo aqoonsado oo Soomaaliya inteeda kale ay aqoonsadaan Itoobiya mar walba kama badbaadayso xaqee yacnaha xaqee uga badbaadaysa sidee looga badbaadi karaa maanta baysa la siiyo waxaan kaaga wadaa hadii Itoobiya ujeedadeedu hagaagtaan kaaga wada hadii Soomaaliland madax banaaniinta goonideeda loo siiyo sideedan Soomaaliya tiraha nimo madax banaanideedna qaato gooni u go'aan taas waa anada issue waa shaqle kale taas waa nooc kale laakiinse Itoobiya haddeerta aradan iyo cararkan iyo Soomaaliland cararkan iyo dibkan haddeerta ay ku jirto Itoobiya ay Soomaaliland leedahay anagu waxaan banahay maxaa la yiraahaa Oromo haday la gasho Itoobiya iyaduna waxay fadhiisanaysaa meesha ugu dambeysa Soomaalida mana waxay noqonaysaa reer qoyga intii dagaalku ku dhamaaday Soomaalinimada ugu intii soo harta ma intii soo hartaba inay wadanka soo saaraan oo koonfur ku soo daraan asaas wadan ku qaataan sababtan tusaalahan u soo qaadanaya wax kale ma ahan majidka uga dhacday taxis waxaan u soo qaadanaya waxa u jeedaa inay angalkiyo kala xidirto Soomaaliland xaaladeedu taagan tahay Itoobiya nagaarsiisay inta Soomaaliyo dhan kala furfurto gobol ka dhigtay ayaga haddeerta labada baalood inta ka jirto inay isaga oo kaliya rabto inay meel ku soo xirto si ay angal ay soo gasho inta la aqoonsado liirow sidaan hadda waa lagu bedeyay nimanka waxaan hal la siiyo waxaan oran anaga idin gaarsiinay badahana la siiyo wax walba la siiyo oo yacnaha waxaan aan laga fiirsanayn inta la isaga dhaco sidaas maalinta dambe afarta soo harta liirow adigu Soomaaliya tii dhulkaan Itoobiya wiligeed Itoobiya illa haddii waxay aqoonsan tahay yacna ma aqoonsan dhulka Soomaaliya inay Soomaaliya leedahay waata sidee loo hortagi karaa marka walaa sidee loo hortagi karaa de yacna waa wax iska muuqda in yacna indhaha Soomaaliya isku fiirinaysa inta beddesho Soomaaliland iyo Soomaaliya sidee isu fiirinayaan iyo sidee u xifaaltamayaan inta joojiyaan ummadan dadka madaxda u ah oo Soomaaliland jooga ama Soomaaliya jooga in inta indha kala ku fiiriyaan aqal kala keenaan kebedelan xaaladan meesha ay ku wadaan oo laga bedelo oo la arko xaaladu inaysan ahayn xaalad taagan Soomaaliya iyo Soomaaliland ay tahay xaalad taagan in Soomaaliya dhan gacanta ka baxdo oo Itoobiya Soomaaliya ay ku noqoto gacanteeda oo qaybaha ay haysato ay ku darsanto Soomaaliya sida qaybo mar ugu sii darsamayso inta ugu dambeysa minority inta noqdaan
إثيوبيا الأولى إلا هذا إنه سيد إثيوبيا كيف كريس حتى صاصي كسرعتها إن دتك سياسي أنت كيف كران دتك عقلك أو صاحبك إني كيف كران دتك يعنيها سوماليات أو يعنيها عقلية عادية كجرا ما أنت مال حالات حل أي سومالي حالات ده تاجنتها إن حبك اللوب حبك اللي يعنيها الله وضع هذا لبدله أنا صاصا سلايا حالك كجرا وتعي لكن دولة الصومالية وحقي ود هذا لك الدول وعالم كيكون بحنا يسوع أو إثيوبيا لو تصي قالت كذا إن ولادتك الدون كشوجا يدولدوه بقى أي سوين هاد سومالي وقرب تاجيهم إن أي هقل دنتا إثيوبيا أو أي سومالي سحصنتا مركز دري قداسي مكاني كرتا مد إن إثيوبيا لو جهرتوا وأيضا دجال دعين أما سومالي دحدي دجال كده دعين إن أرنتا أساس حلو بالجار ويدعي كرتا يعنيها إثيوبيا إنها تقول استماعها المركز ده إنها جوشة تربت إنها تجارت جوشة تربت إنها تجارت وحيتها إنها يعنيها إثيوبيا إنها تقول استماعها جوشة إثيوبيا حدات وقاعد كات السياسة دي بدو كل حدات وقاعد تجارت السياسة ده جودها لفت ده إنها وحكت بدي شيء ده الربع الصومالية يعنيها سيدا يحضر الصومال لأن يعنيها engagement تيجي سيدا لاحظ الشيء سيدا الله وضع هلا يو إن واحد لجب بدي رأى الصومال لأن سيدا يحضر الصومال أو وضع هلا يو وحكت بدي لأن أول بس الصومال يك عن تي ده وح كجرا يعني أو وح الباء يعني الدولة دي مجيء وح الباء الصومال يدين عادي يعني يعنيها سيدا الصومال لأن لو قابل إن الصومال سيدا سكتش سيدا قابل شو سيدا سكت دول الله وضع هلا الصومال صومال لأن على السيف غين اللي سود وفكرة أنا نبغى قبعة وأنا سيدا وحكوا لكن ده بدل واحد أميسيه إن سوماليلان أيدونا يسوع دناها إثيوبيا ما دام هشيس إلا سوق الشيء إن هشيس كاسو أوفره مركا أيضا سوماليلان أيدونا يسوع إن هشيس إذا إثيوبيا إلا سوق الشيء أي فلان سيدي سوماليا دولة الفدرال كار سوماليا أي أيضا دم كده أيدونا يسوع إن إثيوبيا أي سن هشيس كاسو أقدر قبلن أو سن أوفرنن أيضا دونا يسوع سيدا لبدو الاسكوة في تشكرا لبدو شغي كرا وهارت ساس سيدا صدرت عضو بكتاي ويكدو انت هارت إثيوبيا وهرقل ميسو سيدا يعني سيدا سومال لان ربطو إثيوبيا وهرقل ميسو إثيوبيا سومال لان انا اما باتكاشا اما دولكاشا مرحنا بصور تقل ميسو لكن واحد صور تقلية سومال لان انت يا سومالية انا ارنتاسي انت كو سيفوغاتا دقال كودي سيفوغاتا عوضا لوكالا انا قوضا يعني حضرت وحا قعي محالي لها صالو كلا عطوم مالي تاجيه وقعد هو كلا إن أيقنا الله أقوى صدق وحي يعني سومال لنا حضرت دني وجمدي تفرفر كاسي كلا قعاسي أو يعني عشر فرع لقى هاي سوا حضرت سومالي كتاجن سوق إيمان الله ضعي وفرفر كاس كل عي وغلب معلم مال حكم وتشين يسوي له دارك السودان ومانت حل السوق اللي حل الله حلو هدي سومالي لنا مرك يكون باللعبته توي كسي اللي يدن دوت مرك أنت سومال لنا أستاسو كوب باللعبه aw waxan qaba yacnaha sida si ka dadka wadad walaalaheena meesha ugu dambays ama aan dirirna ama aanan diririn xaaladeenu anagu dad wada dhashay dadka la yiraahdo Soomaaliland Soomaaliland dadka ku nool waa Soomaali asalkood cid ayaguna madiidsana anaguna madiidsana laakiin se waa dad wax tirsaday si qalada waxa u tirsadeen oo halaga dhaadhiciyay dad aan idin lahayn dad ma lahayn rajiim nidaam aan lahayn nidaamka waxa ku jiray سيلانيا كوتشيري فيصل علي ورابا كوتشيري وهذا ارتنو مدح نغضة ربا وحا كوتشيري سلبانقالا كوتشيري أدنى كوتشيرتي دادك هذا ارتهر بوديا ودنا كوتشيري وطوصايا وحا إني كسو الشغيي ونصو الشغيي دولد دي سياد بره دادك كسو الشغيي يعنها وحا النغضة دولد دي سكو داركو ديا وحا النغضة وحا برو بلان كان والي سيسلو سيسلو قاسي مركة يعني إنه نجارسيا ما هنا كلا لونه مركز سومالي لا أنا جوا ولا عليه مش قدام بس مركز لا تروه إثيوبيا يعني أنا جا إلا سبربر دكان سومالي لا إني أيق لفت هل كاس كده جرت الله مرة أنا جا لفت إنه إنا يعني هالسومال لا إنا وحياة لفر بدل قدي مرينا أو سود وين كنا حداد قعدة حقة تصالح إنه إن حداد قعدة حاجات تجي سا وحياة لفر بدل أيو بعنت أنا سدى عن أجيده يعني هبك أرمها سلوك جليا أنا هين هب في عن نن ما له أصعدا نن كمركة أصعدا إنه أصعد حكمها لو هدرتو مدحو إمسى مدحوينا يسوع مالي أنت سو مدحوينا وح الله جسمي وح كلامها وح الله جسمي وح عيارتي وح قفل باهي سدوا إنه ولا الله يكفيه ليا ذاتك سو مالي جوجو حكم هذا جوجا نن والباه وح فيرنا يا سيدات أدوك إنه ولا عطا إما فيرنا يو كما فيرنا يا سيدات وذاك أقو هرمرة لجسي سيدو جرتا وأنا حالة أفريقيا دنتي جرتا حالة سو مالي كجوني يا ما
marka dadka Soomaaliyeed waa dad fiican laakiin isfaham ayaa looga baahay aan waxaan isleeyahay mar walba qofka waxa weyn gacantisa ku jiraan raba inuu garow shiya sameeyo anu mar walba Soomaaliland kuma raacsani inay go'aan oo Itoobiya hoos galaan oo waxyaalaha sameeynaayaan oo kale inay sameeyaan waa wax qalad Muuse iyo gruubkiisa waxay sameeyaan wax qaldan shacabkoodana waxa ku dardaarmaya inay ka soo horjeesaan arimaas la joojiyo laakiin Soomaaliya hawada gacanta ugu jirta waxyaalaha la iska caawiyo gacanta ugu jira oo san dareerada hadalka lagu baabiyo la siiyo waxna waxyaalahaas oo dhan in dadkii laga soo dhaweeyo la yiraa waa ka rasmiga halkaas idin yaalay waxa halkaan idin jira hadda waxaan maqlay ayaan hore xogaa lacag ho loo soo diray lacag yacna waxa farmaajo timekiis iyo wixii oo dhan laga istaajiyay ka istaajintaas waxaan maqlay markii qoladaan kala timid in la yiri wixii xogaa loo hayay oo meel ku jiray in la yiri wixii waa kuwa marka yacna waxaas kale ina la fasixina dadkii la soo dhaweeyay wixii wax laga sameeyo waa tahay dhinaca kale marka laga eego Soomaaliya meesha inta ugu badan hadda nabad la dhihi karo waa Soomaaliland guud ahaan marka Soomaaliya meesha la yidhaahdo intii dowladda Soomaaliya marka hore ku jirtay sax Soomaaliland maanta in ay la isku dayo in la burburiyo oo qaybo qaybo loo kala gooyo oo dadkeeda la isku hor keeno oo maamulkii meesha ka jiray iyo shacabkiisa xataa la isku hor keeno oo dad gudaha Soomaaliland markii qabiil ahaan la yiraahdo Isaaq ah hadda qaarkood ay dagaalo ku qaadeen oo deegaano qaarkood colaad laga abuurayo dhibaatada intaas la eeg in Soomaaliland laga dhex abuuro yaa wada waxa wada Itoobiya hey. Itoobiya wada waa dareemi kartaa Itoobiya haddeerta markii ay Sool iyo Soomaaliland dagaalku ka qaraxay soolay la jirtay Itoobiya waa tii ka cabanaysay ciidamo Itoobiyaana kelinka shanaad dad laga keenay waa tii Soomaaliland qayladeedu ay baxaysay waa laga furfuray qoladaas meela la joojiyay Itoobiya meelay qoladaas xaaladoodu meelay ku soo habsatay waa inay awdal jarto haddana waa inay haddana garxajis jarto haddana xabar jecliyo xabar awal waa in la kala jaro waa cidii eegtay in la waayo waa in la iscuno dhulku banaan uu noqonayo haddii la isku cuno Soomaaliya imise bilyan imise milyan oo dadaha ka maqan ayagu la fooda ay u dileen aad u maraynaysa imisa yaacday oo adduunka ku maqan marka waa xaalad laga shaqaynayo Soomaaliyana ay fahmi laadahay Soomaaliya marka waxa u yaalaa waxa yihiin Soomaaliya meeshay rabtay ha joogto waddankaani si uusan gacanta uga bixin uusan Itoobiya weligeed ay rabto waddankaan inay qaadato ayna u haysataa waddan ay ayagu leedahay ayna u haysataa dad ay ayagu leeyihiin inaan anagu nahay si marka taas looga baaqsado cid kastoo Soomaaliyi waa inay indhaheeda hoos u dhigto oo ay indha haddar kota la isku fiirinayo especially Soomaaliya iyo Soomaaliland ma aha xitaa goboladu siday u shaqeynayaan Soomaali waa inay isku tashato haddii ay isku tashana waa loo talin doonaa marka aad eegtid halku muxuu macnaha uu Soomaalida dhexdeeda yaa la rabaa inuu istaagaan arintan oo la isku soo dhaweeyo oo la isku keeno oo dadkan dhibaatada ka dhex jirta si aysan u keenin gacan ka hadal hadda af ayay joogtay yaa looga baahan yahay waxa looga baahan yahay number 1 dowladaha dadka dowladaha sheeganaya ayaa waxa looga baahan yahay inay dareemaan inay xaaladu ku sii siqayso meel yacnaha hadday gaarto ay macna beel noqonayso waxa kaloo la rabaa culimaamudiinka dadka wax garanaya yacnaha cid kasta oo maanta isla Soomaaliya waxaad ku kordhin kartaa irbad aaradeed ha noqotay in loo istaago oo laga baaqsado xaa meesha Soomaaliya u socoto waxaana weliba yacnaha anigu aan saarayaa eeda koowaad wax alyali waxa lagu magacaabo dowlad goboleed kuwa haddeerta la samayn rabo awrada laga samayn rabo soo socda ta laga samayn rabo sool laga samayn rabo ta laga samayn saaq dhexdiisa laga samayn rabo yacnaha furfurkan cidda madaxda inay ka noqoto rabtaay ciday u talisay ma heli doonto dadka inta la baabiyo iyagana laga qaba doono la gowrgowrici doona oo Itoobiya arrinkaasi u socotaa marka arrinkaasi Itoobiya inay Soomaaliya ka baaqsata haday rabto qof walba oo wax garanayo damiir leh especially dadka raba inay wax noqdaan habkay rabaan inay wax noqdaan waxba uma noqon karaan Muuse siduu raba inuu wax noqdo uma noqon karo Danina uma noqon karo Qoorqoorna uma noqon karo Lafta Gareenna uma noqon karo Axmed Madoobana uma noqon karo Xasanna uma noqon karo gacma wada jiray wax ku gooyaan wax ay Soomaali isku duubni iyo isu tanaasul iyo wada tashi ku weydo waxba kuma noqon doonto kala furfurkaan iyo aniga kana iga maqan Soomaali waa baabiyo doona haddana maanta laga tashado oo laga noqon arrinka waa tahay dhinaca kale waxaa jirta hawada Soomaaliya oo kale diyaaradaha dhibaato aad u weyn ayaa waxa ka timid diyaaradihii oo qolaba amar guuri ah ay siinayso
إن أمرضاسي كلا دوان تيارضها للسينة يو أي ماذا يا مسؤولك والله مسؤولية ده وحا إسكالة وحا إسكالة مسؤولية ده وحا إسكالة مسؤولية ده ده نوشي ده نسلاي حاجة وحا إسكالة لبقى يبوت ورطا وحا أود لي راهاي لبنن وما قايف صنطو وينو أود وحا لي راه درت النوكليار كمريكان قفا كيجي صحيح سوماليا كي غاسي سنة هاي سنة مركا ايد ايضا وحا لصاري كرا موساد بيحي يا حسن شيا ايد ايضا لصاري كرا وحا لصاري كرا حسن يا موساد بيحي يا شيا بس خلق فلا شيا موساد بيحي يا حسن اسفيرسي قادة وحا كوبا باقيا وحبضا ايد ايضا وحا اسكاله يعني هادرت سوماليا وحا لو اقون سنة دولادا لو اقون سنة وحوال بايضا هاي سنة وحوال بوض هاي سيد مركا حدي قفك كلاله اما الشعب كاغا أما عدي عبد دولة هالشيء قطه هدر دولة قبل لا يضعه كله سيدا هدر تسمال لانه كله يجوا بقول شقيه عدي أي حاجة واحدة رنتها هدر تقول لأن تام مغنتها حاجة في عانة مغنتها وحكي لكم ما مغنتها وحكم مغنتها وحيالها أوضي ربطها مرك وحى إسكاله حسن هدي أوسن مرك أودين إنه سيطرة يعني يعنيها إنه قبطه يعنيها أودها إنه كقبطه يعنيها مصبيح يسمال لان waxa ku qasban yahay inuu ku qabto wada hadal iyo jilicsanaan inuu ku qabto oo hadal fiican yaacna tanaasul fiican inuu ku qabto inuu muujiyo marka lama dhigi kar muusa meel uu ka baxo raadinay muusa meel uu wax ka qaribo uu raadinay waan inay jig ku tahay xasan marka waa ninka space ka istaa waa xasan inuu space ka wax ka bixiyo muusa space ka oo xasan ay soo geliyo marka waxaan dhigi karaa eedaasi weynaanteedana waxa iska leh waxa la yiraahaa bihi oo ku ta oo ku yacna ku dhaqaaqay arin yacna aan marnaba wax la aqbali kara ahayn diyaarad marka la qabsanayo yacna marka ama diyaarad la qabsado qof diyaarad dhexdeed inta ka kacay qori ku qabtay iyo qof inta ka hadlay meel yiri diyaarada ee maxaa la yiraahaa ma soo gali kartaa wada wadankayaga yacna waa qof diyaarad afduubay oo kale marka muusana uma fiicna inuu diyaarad afduubo oo eedaas farta yacna muusa iskale xasanaynu space bixin waayo yacna space ka u haysta muuse wax ka sii waayo oo wada hadal fiican iyo soo dhaweyn fiican ani soomaaliland inay fogta uma malaynayo laakiin waxay anaga la tahay wada hadal wada hadal iska fiican inay u baahnaan lahayd waa tahay aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa aqooyahan Cali Maxamuud Maxamed oo maanta barnaamijka falanqeynayay barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaada inta barnaamijkan barnaamij xay kulmi doono dhamaantana waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh